عشورتا كالوري تنتا هانتيدا وزارد هروبالنتا ماليادو يدو مروال باوم هاد علي نسا عشور بحي ياشا اسلام مركاسين اكو هاولا فضودين تا اي عصريين تا هنانك عشور قباشادا ايا وحا عشور بحي ياشا لغو ورقلين ايا انا يسوف فضودو بحين كراان عشور تكالوري جنتا تاسي او ادكو بحين كرتيد نو تا يوينكا او كردعو ايب كهانتيدا مقورتادا اي تقورتادا با sida kala wareejinta dhulka guriyaha gaadiidka iyo hantida kale halkii aad markii hore kaga bixin jirtay xafiisyada dawladaha hoose iyo wasaaradda gaadiidka ay wasaaradda maaliyadda ku leedahay hadda waxaad ku bixin kartaa nootaayadii iibku ka dhacay ashuurta kala wareejintu waa ashuurta ku dhacda iibka hanti kasta oo qiimo lacageed leh waxaana ugu muhiimsan hantida kala iibsiga dhulka guriyaha iyo gaadiidka runtii cashuurtan kala wareejintu ma aha cashuur cusub waa cashuurtii hore loogu bixin jiray xafiiska dawladda hoose ee maaliyadda ku yaala marka ay dhul tahay ama xafiiska wasaaradda gaadiidka marka ay tahay kala wareejin haddaba muxuu yahay sistamka cusub ee aynu soo kordhinay sistamkan cusub waa sistam fudaydinaya in cashuurtii kala wareejintu ay ka dhacdo nootahayada sistamkaasi wuxuu si automaatika uga jarayaa qofka akoonkiisa saadka ama iidahabka lacagtii cashuurta lacagtaasina waxay toos u tegaysaa akoonka bankiga dhexe aynu dowladdu ku leedahay wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay runtii cashuurtani ma aha cashuur cusub waa cashuurta hore loo qaadi jiray hadda maxay tahay fariinta aynu halkan ka direyna fariinta aynu halkan ka direyna waxay tahay in bulshadeena ama cashuur bixiyayaasheena xiriirta aanu ku wargelino iyaga iyo dilaaliintu inay ku gacan siiyaan nootaayooyinku in dakhliga ay qabanayaan ay uu yahay dakhli u xiroonay wasaaradda maaliyadda nootaayaduna ay kala shaqaynayso wasaaradda sidii dakhligaasi uu xiroon lahaa cashuurta kala wareejintu maaha cashuur cusub ee waa cashuurtii aad hore u bixin jirtay oo lagu fududeeyey iyadoo nootaayooyinkuna si fiican ula jaan qaadeen nidaamka casriga ugu horeyn haddaan idiin sharaxo sistamkan cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu kaasoo khuseeya iibka kala wareejinta hadday noqoto dhulka iyo gaadiidka iyo guryaha aduu iibkao dhan waa sistam horta sistamkii hore ka duwan aan waxu qori jirnay oo dadkana u wanaagsan oo dowladdana u wanaagsan markaa waxaa meesha ka baxaysa kala wareejintii iibku dhici jiray isagoo dhowr jeer dhici jiray iyadoo inta mar wax la kala iibsado iyadoo nootaay ah haddana iyadoo kala wareejin la sameyn mar labaad la iibin jiray mar saddexaad ay dhici jirtay mar afraad dhici jirtay oo nootaayuna noqon jirtay warqad nootaayuna laakiin iminka mar kastoo iib dhacayo nootaayada dhexdeeda ayuu kala wareejintii ku dhacaysaa markaa anagoo san u qorayna qofkii rasiidkiisii la siinayo sistamkii hore oo kale unweyaan laakiin si qaab ka duwan oo elektroniga oo wasaaradda maaliyadda iyo akoonkii banka maaliyadda kusku xidhan oo qofkiina isla markaaba markuu saxiixiisi dhammaysto uu lacagtii intay noqonaysa kala wareejisano suba uu rasiilka usoo baxayo oona rasiilkiina bartan ugu daabacayno ama aanu email ahaan ugu dirayno kadibna uu halkaas sistamkiisi kasii wadanayo hadday noqoto tii dowladda hoose inkastoo sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu maalmo dhow ka dhawaajiyay inay sheegaan in sistamka la isku wada xidhi doono maca ilaa dowladda hoose oo markii latun qofku wixii soo dhammaystiran uu halka ka wada qaadan doono marka wakaa sistamkaas marka waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa aanu ku wacyigelinaynaa in wasaaraduna ay wacyigelinta intaa kasii ballaadhiso dadkuna ay sistamka halkaa kula qabsadaan waa tii kala wareejintii markii horeba la qaadi jiray ee wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay unbaa sistamka nootaada la dhex marinaya hannaanka cusub ee ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda ee ah hantidii kala wareejinta iibka cashuuraha ku waajibay taasoo markii hore qaban jirtay dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka kadibna ay markay qabtaan saraakiisha nootaayooyinku aad baa horta hawlfudaydan ay ugu noqotay dadka iibka marka waxaa si toosa u qabanaya maxaa yidhi sarkaalka nootaayada ama nootaayada oo si toosana loogu shubi doono wasaaradda maaliyadda kadib infaysyada ama rasiidada usoo go-a ee sistamkana ay ka heli karaan xafiiska nootaayada muwaadin iska bixi cashuuraha kugu waajibay adigoo adeegsanaya nidaamyada casriga ah ee wasaaradda maaliyaddu ku diyaarisay cashuurta kala wareejinta hantida
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121